أفينك ورقاء للشباب أياها تنقرشين أيينو يسكسو اللي بدا ولد سيدا أنكو حلنا حوقها كدمركيا للشباب عدادي سحوقنا يكلو كل مين داسك الديقان كي يسيدو كلعي دي مدى دولد فدرالك الصومالية وديقان نبضانو كاترسن قبلد الدالك اللقلو ريقا قرهان قبل كيران وديقان مهيمو ها ورقاء للشباب دوان لغا ساري هاتن وحا موغان أيين أودا للشباب يسي ويقايسو إسلام مركان قبل كيا للشباب وإن كبضان دور يتوبان سنجري ها تن مقدي او سي قليو تاسيو كنتين شعبك الصوماليات يدولد دبا سيب دبا يقصو وذ جيستان قمات كال الشباب مدد بدن يكو هيين شعبك الصوماليات مسؤولين بدنو كتر سنة الشباب وغيبك يهد فؤاد شنقلي عفويان كال الشباب شيغ علي داري يركلو ميزان عروس كله الشباب ومهد كرتايو كميدي هاي ايانا ها تن قرشين يين يسو قلان قعانت الدولد دا فدرالك الصوماليا كدي مركي يكور هلين عدادي xoogan oo cir iyo dulba leh oo kaga imaanaya ciidamada deegaanka kuwa dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha Soomaaliya garabka ku siiya wararada ka dhanka Al-Shabaab afyeenka Al-Shabaab ayaa xiriir toos ah waxa uu la soo sameeyay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre isagoona ka codsaday in lagu garab siiyo si nabad ah inuu ku soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isla markaana ay diyaar u yihiin mas'uuliyiin ugu sareysa Al-Shabaab in fikirkoodii hore ee qaldanay ka soo laabtaan oo isku soo dhibaan dawladda federaalka Soomaaliya sidan xogaha ku helnay dhawaan ayaa ahayd markii warbaahintii Al-Shabaab lagu dhuftay gantaal xoogan taasi oo keentay Al-Shabaab gabalkoodu uu sii dhaco fariimihii la wadaagi jireen bulshada ay qaldan meesha ay ka baxdo taasi oo sababtay in cabsi xoogan ay soo wajahdo hoggaanka sare ee Al-Shabaab ee qaldayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaybsa ka ah ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab ra'iisul wasaaraha dalka ayaa soo dhaweeyay hadalka ka soo yara Sheikh Cali Dheere isagoon u ballan qaaday in dawladda ay soo dhaweyn doonto isla markaana ciidamo gaar ah u soo diri doono ka soo galbiya goobta uu joogo halkana lagu keeni doono si nabad ah Cali Dheere ayaa aqbalay soo jeedintii ballanqaadka uu sameeyay ra'iisul wasaaraha dalka isagoona sheegay inuu diyaar u yahay inuu isku soo dhiibo dawladda federaalka Soomaaliya muujiyayna haatan sida Al-Shabaab awooddoodu ay u wiiqantay iyo cabsida ay ka waan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa kacdoonkii abid ugu xoogganaa oo shacabka Soomaaliyeed ay sameeyaan haatan ka faa'iideysanaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu la qaatay Joe Biden uu uga warbixiyay halkay marayaan kacdoonka ka socda gudaha dalka iyo sida ay wax u socdaan isla markaana ballanqaad xoogan uu ka helay Joe Biden madaxweynaha Mareykanka ayaana madaxweynaha Soomaaliya u ballan qaaday in diyaaradaha dagaalka uu ku garabsiinayo Soomaaliya iyo hub culus oo dagaalka Al-Shabaab lagu jiro lagu xoojiyo dawladda Turkiga ayaa sidoo kale ballanqaad xoogan u sameysay dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo ballan qaaday inay qayb ka noqonayso kacdoonka ka socda Soomaaliya gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud sida ugu dhaqsiyaha badan la doonayo in la dardar geliyo dagaalada looga soo horjeedo Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa darsa arrimaha ammaanka ayaana rajo wanaagsan ka muujinaya kacdoonka ka soconaya gudaha dalka iyo sida uu wiiqi karo Al-Shabaab mar hadii Al-Shabaab afayeenkoodii hoggaankoodii cabsi xoogan ay soo wajahday isla markaana ay doonayaan inay isku soo dhibaan hoggaanka sare ee dalka waxaa muuqanaya inuu guuleystay dagaalka ka soconaya gudaha dalka sida dadka oo darsa arrimaha ammaanka ay sheegayaan afayeenka Al-Shabaab ayaana lagu wadaa maalmaha soo socda inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isla markaana xabsi guri looga dhigo mid ka mid ah guryaha ka agdhow taliska nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Habre Qadiijo ciidamo gaar ah ayaa loo diyaarinayay soo wadaan Cali Dheere isla markaana Muqdisho ay soo gaarsiiyaan waxaana sidoo kale la sheegayaa in Fuad Shongole uu isku soo dhiibayo dawladda federaalka Soomaaliya dawlado badan oo Mareykanka uu ka mid yahay ayaan ragga ugu sareeya Al-Shabaab doonaya in gacantooda ay galaan isla markaana dawladda Soomaaliya ay kala wareegaan balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Joe Biden ku wargeliyay inaysan suurtagal ahayn in xilligan dadkii dambiyada culus ka galay Soomaaliya oo dhiiggooda banaystay lagu wareejiyo gacanta dawladda shisheeye haddii la maxkamadeynayo inay muhiim tahay in gudaha magaalada Muqdisho lagu maxkamadeeyo hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab Sheikh Mukhtar Rabow ayaana arrintan kaalin wanaagsan ka qaadanayo dhawaan loo magacaabay gudoomiyaha guddiga indhindhaynta ku samayn doona goobihii lagala wareegay Al-Shabaab isla markaana soo qiimeyn doona dhibaatooyinka ka jira halkaasii
wixii warar ku soo kordhay soo dhiibitaanka hoggaanka sare ee al-shabaab daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe haduu Allaah awood leh uu raali ka noqdo markana hadii aynu eegno qaybaha kale ee ka arsan warka iyaga madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyay sida uu uga go'an tahay la dagaalanka al-shabaab sida uu ku sheegay waraysi uu siiyay telefishinka France 24 madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay hoggaamiye door firfircoon ka qaatay dadaalada lagu xakameynayo khatarta kooxda al-shabaab oo ka dagaalantay gudaha Soomaaliya sidoo kalena weerar ka geysatay gudaha dalka Kenya madaxweynaha Kenya ayaa la weydiiyay inuu qorsheeyay in ciidamada Kenya uu ka saaro gudaha Soomaaliya wuxuuna ku jawaabay ciidamadaasi waxay dib ugu soo laaban doonaan dalkooda markii aan dhameyno hawshan u hayno Soomaaliya William Ruto ayaa waraysigan bixiyay todobaadyo kadib markii al-shabaab ay sheegatay in weerar culus ay ka geysan doonaan gudaha dalka Kenya hanjabaadda al-shabaab ayaa saldhig waxaa looga dhigay in weeraradaasi ay qaadi doonaan hadii hoggaanka cusub ee dalka Kenya iska indhatiraan dalabyada kaga imaanaya dhanka ururka al-shabaab ay ku aadan in ciidamada Kenya laga saaro gudaha dalka Soomaaliya wararka laga helay gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhaxaya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo xoogaga al-shabaab uu ka qaraxay inta u dhaxaysa degmada Galbahar iyo balada Xawoo ka tirsan gudaha gobolkaasi Gedo dagaalkan oo ah mid culus ayaa hadda ka socda deegaanka lagu magacaabo Carecaase halkaas oo ay ku sugan yihiin xoogga ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab gudahan daawadeel inta ayan ku soo afmeeriya wararka ka daawanaysan janalka Sirta Media tan iyo kulanti dambe nabadgelyo Sirta Media Sirta Media Sirta Media